sirdoonka dalalka Kenya iyo Mareykanka oo iskaashanaya waxay gacanta ku soo dhigeen in hore loo dulligay lacag dhan 1 milyan oo dollar wariyeyna Cabdul Qadir Maxamed ayaa faahfaahinta warkan u haya mid ka mid ah labadii nin ee baxsadka ahaa ee u dhashay dalka Kenya horena safaaradda Mareykanka ee Nairobi ay ku raad joogtay loona haystay ka ganacsiga daroogada iyo sidoo kale ugaarsiga duurjoogta ayaa la xiray sida uu qoray wargeyska Nation ee ka soo baxa dalka Kenya gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi Badru Abdul Aziz asaal ayaa laga soo qabtay deegaanka Liboy ee ismaamulka Garissa xilli uu doonayay inuu u gudbo dhanka Soomaaliya sida laga soo xigtay ila wareedo ka tirsan booliska dalka Kenya qabashada ninkan ayaa ku soo beegmaysa 4 maalmood uu ka dib markii agaasiga dambi baarista iyo safaaradda Mareykanka ee Nairobi ay soo bandhigeen sawirkiisa kaas oo si weyn loogu faafiyay warbaahinta dalkan balse waxa ay boolisku wali ku raad joogan Cabdi Xuseen Axmed oo ay wada socdeen Saalax la qabtay Masar Saalax ayaa waxaa lagu hayaa xarunta laanta la dagaalanka argagixisada halkaas oo ay dambi baarayaashu ku weydiinayaan su'aalo la xiriira xiriirka uu la leeyahay Masar Axmed halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale waxa uu dalka ka hayo safaaradda Mareykanka ayaa todobaadkii hore ku yaboday inay 1 milyan oo dollarka Mareykanka siinayso cidii keenta xog kasta oo horseedi karta in la soo qabto Masar Saalax oo lagu eedeeyay ka ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale ka ganacsiga duurjoogta Kenya iyo Soomaaliya qaabkii loo soo qabtay ayaan faahfaahin laga bixinin isla markaasina ma cadda inay jirto cid qaadatay abaalmarinta uu Mareykanku ballan qaaday balse safaaradda Mareykanka ayaa maanta xaqiijisay qabashada ninka baxsadka ku jiray waxayna shacabka ku ammaantay inay gacan ka geysteen soo qabashadiisa bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in xog ay ka heleen shacabka ay ku howlgaleen laamaha dambi baarista Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Kenya oo iskaashanaya taasi oo horseeday inay soo qabtaan Saalax Masar Saalax waxa uu ku jiraa xabsiga Nairobi xogta lagu soo qabtay Saalax waxa ay jawaab u tahay 26kii May ee la soo dhaafay ee lagu dhawaaqay abaalmarin lacageed lagu raadinayo macluumaad horseedi kara in la xiro lana maxkamadeeyo Saalax iyo sidoo kale nin kale oo la socday oo lagu magacaabo Cabdi Xuseen Axmed ayaa lagu yiri war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen safaaradda Mareykanka iyo sidoo kale laamaha dambi baarista ee Kenya Cabdul Qadir Maxamed wararka RTN Nairobi